ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabd alqaadir kaamil maxamed oo ay xareer socdaan xubno ka tirsan xukuumadda madaxweynaha Soomaaliland waxa booqashadan ku weheliya ooridiisa iyo wafti ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda maxamed bixi yunis wasiirka qaabilsan arrimaha madaxtooyada xirsi alxaaji xasan iyo gudoomiyaha golaha murtida booqashada madaxweynaha Soomaaliland uu ku yimid jamhuuriyadda jabuuti waxay la xidhiidhaa wadahadalka u dhexeeya Soomaaliland iyo jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya kuwaasi oo ka mid ah go'aanadii ka soo baxay shirweynihii london ee loo qabtay arrinta soomaaliya intaasi kadib waxaa wadahadalladaasi lagu qabtay dalka turkiga kulanka ay ku yeelanayaan dalkeena waxay u suura gelinaysaa soomaaliya iyo soomaaliland in wadahadallada halkii ay marayeen horay uga sii socdaan waxaana jirta madaxweynaha